runtii waxaanan anu la hadlayaa horta ummada Soomaaliland gaar ahaan waxa la hadlayaa ummada ku nool gobolka Awdal baan la hadlayaa si gaar ah la hadlayaa waxa si gaar hadana la hadlayaa dadka degmada Luqayaad u dhashay amba oo halka doonan ba ku dhashaan dhaqan u leh amba Djibouti ha joogan amba dibadda ha joogan amba dalka ha joogan war dadaal weyn la soo bixiyaan la dhaqtarka weynaa magaalada Luqayaad sidaas u dhisan yahay burburkii dhibaatooyinka sokayo wali ka dhacday mu ka soo kicin marka waxaan idin ka codsanayna walaalahay inaad xil saartaan inaad ummadiina u soo gargaartaan guri la dhiso iyo meelaha qaloon lagaga faana faa'iido ma leh inaad wax loo taara dadka wax dan bulsho ina la qabto danta shakhsi waa gooni ee dan bulsho ina la qabto ayaan walaalahay idin weydiisanayna dhaqtarka ina ummada loo soo dhiso inaad dadka wax loo qabto halkaas laga ifakiyeeyaa boor ma la geeyaa dadka hadii kala Djibouti baa la geeyaa illa halkay la bar iyo galbada bandhiga degmadu dayacan tahay marka dayaca degmada iyo dhibaatooyinka haysta degmada ina laga soo hawl galo siiba hooyada haysta war inaad ka gargaartaan rag iyo dumar ba ina la garab kala isqabsado ayaan walaalayaal idin weydiisanayna meesha doontiin ba jooga amba dalka jooga amba qurbaha jooga marka waxa weeyaan waa inaad si wanaagsan u soo hawl gashaan waanad mahadsantiina sala masaasan dar halka ma ina nala soo caawiyo iska min dhaqtar gaar ah jaban waa degmo aad u ballaaran oo 200 kilometri gaadha masaafadeed meel cusba tala oo qof bini aadama la dhiga saacadana allah ka dhigay oo leedahay ma ayaan jirta waxa weeyaan taa waxaan anagu ku eedeynaynaa oon ku eedeynaynaa oo noo geystay baan oran karnaa dhammaan xukuumadihii Soomaaliland iska dambeeyey mid kasta meel kasta waqti kasta waan ka codsanay waan u sheegnay dhibaatooyinka weli cid wax ka qabatayna ma la markii ay xukuumadii intaa kala dambeeyay waxba ka qaban waayeen markii xanuunkuna tagi waayey nooliyi xanuun waa walaalay xanuunkuna tagi waayey waxaan markaa haddana codsiyo u dirnay baaqiyo u dirnay qurbay joogta reer Soomaaliland waxaan leenahay imika maadaama gabadha Xaawe Cabdi Nuur ee qurbay joogtii ay u soo dadaal soo samaysay meeshiina ay rabtay inay wax ka qabato waxaan codsanaynaa mar labaad inay xukuumaddu gacan siiso gabadha oo ay gargaarto wax la qabato in qurba joogta kale ee Soomaaliland intii taal iyaguna ay wax la qabtaan gabadha mugta ay caawiyaan anagu wixii awoodayada aan ku darsano oo wax la qabsano waana salaamayaa idinka iyo dadka ee qurba joogta ee xilli kasta noo hawlataba nin walba waa ninkiisa waxa weeyaan dadka iyaga noo dhisay dhaqtarka heedkii dagaalka ku yaalo wadarkaysiin uu burbursan yahay gabadha milixda leh awr lagu soo qaaday way ku dhimataa awr meel lagu qaaday ama Djibouti laga yaa ama boorame meel lagu qaaday wax lagu qaaday meelihin ambalaas meelihin waxaan kula tahay dhiig baxda dhiig joojin dilqadir baan uga helaa waxba ma haysano wixii dhibaato ku dhacdaa waxa weeyaan hooyo wixii dhibaato ogina hooyo weeyaan walaalaha iyaga qurbaha noogu nool dadku isku ma jiraane haddii aan nahay degmada lagu haya waxaan ka rabnaa inay noo dhisan dugsiga caafimaadka dugsiga ayna ka dhaxtaga caafimaadka iyo waxaan kulahay iyo wixii kale u baahaya badan u baahanahay dhammaan ummadda islaamka ah meel kastaba ha joogtay khaasatan waxaanu salaamaynaa dadka iminka laga maqan ee qurbaha jira ee ku abtirsada magaca ciidda deegaanka lagu haya ayaanu salaamaynaa horta waxaan ka raali gelinaynaa dadka hadal shalay ururka magiciisa ahaa ururkan magiciisa dhisaya isbitaalkan hadduu ilaahay la qabto waxaa la yidhaahaa samawadi shalayna alxayaad baa la yidhi taa horta waan ka raali gelinaynaa waa carab yar ku dhahee ururka magiciisu waa samawadi intaa kadib niyo soomaalidu waxay taada baryo badan iyo buktaan badan iyo baahi badan buu waa laysku nacaa hadalka badanna waxyaalaha laysku muxuuleeyay waa maalintii afraad ee anugu isbitaalka aan codsi ka jeediyo waxaa laga yaabaa inay u qaataan haddii odagan meesha ka baryootama horta isbitaalka hortiisa muxuu ahaa waar ma baryootamayne oo shaqsiyan uma baryootamayne dhibna haysataan ka baryootamayna walaalahayaga qurbaha joogow aad arkaysaan oo aan hor joogokuwa gudaha jooga indhahoogay ku arkaane kuwa aan arkayn ee qurbaha jooga waxaan qaylo dhaanta u tiranayna waaritaad noodhan lahaydeen qaylo badana meeshan iyo baryo badana idinka ajiibkiinnu raagsin badana wax naga soo ajiiba isbitaalkan laga dhisa dadkiina luu gurmada
دتينا الأم عيمة هتدينا أم عيمة أبال الدنيا يا جنة آخرة بواتفها لساني هذا كيك ساكي تساكو سوكوبة يا ولا وعطسي أفراد اللي هلقا كد جيدي دتك يغو وعد أركي ساموحا هرجو حنوك إيا الدبتة إيا أبارها إيا بكتانتة إيا قنية إيا بارها وعلا إيا هلقا جوغانا واد أكتين ما الله ما نحو العرمين ما نحو الدوين لما هين ما نحو جيفين لما هين وعمركي أفراد ولا ليالو وحانو إذن لنا هاي فضلا وانت مرشنا هذا نويدي وحبا يدي كوحو تصل ماي حتى هذا مركي سؤال جيبي ويدا السوانا إذن صار وحانو مهد علينا هنا شابيدة دبدا أوروركا السما وضي وحاوي عالكنا عن هرتشونا عن مانتا عن هرتشونا وحاوي ويسبتال كي دقميدا waxaan ku cusaynaa umada Soomaaliland meel kasto soo joogtaba inay isbitaalka gacan naga siiso khaas ahaan ururka samawada inuu jaalada dibadda inuu maarto isbitaalka nasiyo anaguna wadaalayna waxa weey gaar ahaan anagu hadaan degmadii lahayn ba gobolka awdal lahayd dadweynuhu ku noolaan oo aad iyo aad baan dadaalayna waxa weey waxaan ha hay'adaha samfalka iyo xukuumadda Soomaaliland waxaan ku cusaynaa haddii jaaliyada dibadda samawada ay noodesto isbitaalka waa inay iyaguna ismi lagu soo caawiyaan isbitaalkii dadka lagu qaadi lahaa waa meeshan degmada Luqayn waa degmada ugu ballaaran gobolka awdur waa 400 km oo isku wareeg weyn uurleeyda waxa halkaas isma sanad kasta iyo bil kastaba isku dhimaataa xaalad ugu dambeysay gabadh ayaa ku dhimatay oo lagu aasay had qofka kale waxa loola caymada jabuuti boorame hargeysa awr baa lagu soo qaaday dameera lagu soo qaaday hadaba dhamaan ummada ay qusayso arintan aan maanta hor joogno waxaan aad iyo aad uga xusanayna waxaan aad iyo aad uga soo mar labaad iyo mar saddexaad uga xusanayna inay isbitaalka noo dhisan gaar ahaan kuwa jaaliyada dibadda ee ururka samawada iyo gobolka iyo kuwa dalka gudahiisa jooga ama Soomaaliland cidii gacan la siin kartaba gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa xukuumadda Soomaaliland qaybtiida waxaan ka codsanaynaa yeegana inay noogu daraan oo wixii ay boqolkiiba soddon ama konton ay noogu caawiyaan assalaamu calaykum halkan aynu joognaad arkaysid waxa weeye dhaqtarkii weynaa ee degmada Waarka muddo imanka maaragtay 10 sano ku dhow ayuu sidaa u baabacsan yahay waxaanu qeyladaan badan u dirsanay in ay noo dhisaan hay'adaha caalamka ah iyo dadka qurbajooga ah ee maaragtay dalka amba maaragtay Soomaaliland u dhashay meel kasta ha joogeen waxa imanka maanta sharci oo bisha ay ahayd lix bishii afraad labada kun iyo labada waxaa noo yimiday urur magaciisa la yidhaahdo samawade oo ka kooban dumar oo isa soo xilqaamay uguna talagalay in ay dhisaan dhakhtarkaasi kana soo juudhcooday kana damqaday muddada dheer uu dhakhtarkaasi sidaas ahaa in ay isu dayaan wixii awooddooda ee ay qaban karaan inay ka qabtaan waxa kale oo aanu leenahay hay'adaha caalamka iyo dadka kale ee qurba joogga walaalahayaba waxa weeyaan ficil un baa gabdhaha wada ee waxaa laga yaabaa in aynan awoodi karayn dhakhtarkaasi waa waarkaa faraxa badan sidaa wey sidaa sawirka ku aragtaan waxa weeyaan intii kalena waxaanu ka codsanaynaa aniga oo ah gudoomiyihii degmada Luqayn in ay gurmad loo fidiyaan wixii ka dhinaadana ay nagu soo tabarucaan dadka reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan